ودقنين كسر تقف كست او حيست اب كان لي راهو الصلاة اولا اما صلاة فرست يو مسلم برو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرت شرفت عليه وحدوني إن أن إذا نوى ذا إذا سو كتبيو أب أما أبليكيشن ما تغنى ذاك أنت بان تليفون ذا يكو تان كواسي أو أه جواسيس أو ما تغنى جاجوس سيرتونك وده ماذا هيك البيتك أب كاس أسمع إيه وهو جرى تليفون كذا يبدأ كرت أنت بان تكوي استعمالان تليفون كذا كو جرى واستعمالش لكن أب كاس أسمع إيه وأب ديني لكن دتك سامستي وترك عليه باكي ما أها ما تغنى دت مسلمين ما وحاول واحد للربيع إن لوح لو حط جارك قفك مسلم كاي المقال كان أسرع إيه وحنصو دبي دكتور أحمد يمني بل وحير ما قرر المقال كسا إلى في رسالة إسرع ما كان فافهين قد نقصي رأيي الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الذي ترسل جعل ملو دون فاتك جوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما المكهر تلفزيون ذا يو مواقع ذا الجوكل سوني سي جزيرة وكلا يو سي ان ان وكلا وحي شيئين مسلم برو برنامج كان اب كان او صلاة لقى فير صدق ان ومعلومات كا انو كا قاضو وملتريغا يو كمبنية ذا واوين يو دولة ذا اف بي اي ذا انو كا قاضو قار بضن ايا اسكتر تري قارنا ولي معلومات كم نيسن قارنا لقى يابا شالي ذا انا قف اركي او برنامج كله او جروحان حان كده اسكتر تري مبا ما قلين وراح مركا برنامج كاس ما المكهر بالمثل ابا بالكهر الله شيغي ينو معلومات كدت المسلمين تأروريو والدولة ذا كقطة ولعكو قادة سيدي قف كاس مسلم كاللو صوت دوا قالو انفرموشن كي سنة لده جيستو ما انتاني قناة الجزيرة حد دوحان كأقرين اي برنامج كان عصب او اللي يراهو الصلاة اولا اما صور كيسو اركيسان الصلاة فرست اللي يراهو محوصة ما يكرابا كسي درنبو معلومات كاقا انو قاضو او كمبني فرنسيس دولة دي نبي محمد صلى الله عليه وسلم عايسي او اهد بضاعة دي انا نقوينو ايو معلومات كاقا سينا فرانسيسكا وحاواي واج سمسار محالة دلال واي مريكي وسي شقيسة كان بني قاس نموحو سمينا او سمسار كاقا دولة داس قالك ومسلمين تعاين مدحوين وعاي كجرتو مس انفرميشن كاقا اني قادو اي وحي كسي قديسا ملتريقا مريكان كو كون توسو حي اي سي قدوين اف بي اي دي كسي قدوين labada asqal information kaaga dhan in la qaado macluumaad kaaga dhan in la qaado ayaa iyaga laga gada telefoonkaaga waxa uu helayeen access sida darteed qof walba muslim oo barnaamijkaas haysta waxaan rabaa inaan dhaho iska tirtir faa'idukum wax kasto sheegi si waxa ka baqaysid ma ahan laakiin waxa ceeb adoo gurigaaga joogtid oo faamilkaaga la hadlaysid waxyaalo private ku hadlaysid ama waxyaalo private oo xaaska u qoraysid inay qolo kala qaadato waa ceeb waaye annagu og muslimiintiina ana buug furan oo dadka wax kasta oon sameynayna inaysan qalad ahayn laakiin maca dalik informationkaaga inuu private ku ahaado muhiim waaye oo aan lagu بالذات دك توجد إني سن هاي سنة أما دك دك كلا دبا قال إني سن هاي سنة سيدا درت نفتي إيتين وحن كتر دار ما برنامج كاس أو مسلم برو أو هور العلاقة صاحت لي إيه برنامج كان ما أنت الصلاة أولا أما الصلاة فيرست قف كي هاي سو إسكترتر ها خساران أيه أنا أديجي أنا جي لعج نو هلا إسكترتر هنا خساران أيه أبي ذا كلو سو دكسو ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dhaho muslimiin haddana waxaan u baahanahay inaan annaga create gareysano app ama barnaamijyada salaadaha laga daawado annaga muslimiin inaan create gareysano masalahan ku tukan inay China noo soo sameyso wax laga naxwaa runtii waxaa loo baahan yahay marka dhalinyarta inaan ku takhasusno barnaamijkan IT-ga oo aan ka deeqtoono aabadan ay gaalada noo soo sameynayaan salaadeena app-kii noo sheega inay gaal noo soo sameeyo annagoo muslim 1.2 billion ahne wax laga naxawaarunti marka dhalinyarta waxaan ku waaninaa ha la barto IT-ga cilmigan ha la barto aabakan ha la sameeyo khayr allah idin siiyo ilaahay waxaan rajaynaa inuu idinku anfaco muslimiinta qof walba u niyeystana ajirkiisa u helaa jazaakum allahu khayr baraka allah fiikum walaalaha kale u sii gudbi agtaadi u istaayeen khayr allah ku siiye horta way jirtaa waxa habab badan oo reer galbeedka ay mataqaana muslimiinta ay ula dagaalaan
marba waxay sameeyaan irida kasoo galaan mar dad muslimiinta ka tirsan bay mataqaana iyaga soo carbistaan oo soo tababartaan markaasay dhex keenaan oo iyaga say doonaan ay u sameeyaan mar mataqaana aabka noocaanka lagu adeegsanaya marba si meelay kasoo galaan mataqaana ma ay weynayaan daraad waxaan ka hadlaynay in whatsappka lagu soo kordhiyey macluumaad cusub oo facebook lala wadaagayo kaasi oo wadamada islaamka ay mataqaana qaarkood ay diideen sidaada wadanka turkiga madaxweynaha uu iska dhiirageliyey whatsappka app iga u gooniyey mataqaana yay samaysteen oo wadanka gudihiisa dadka qaar mataqaana signal bay qaateen dadka qaar telegram bay qaateen nima meel buu aaday iyagoo diidan in xogtooda gaarka ah la helo bal ka waran marka haddii mataqaana whatsappkii macluumaadkaas guud ku wada jireen saas mataqaana loo wada cararayo midkan aadan ogeyn diinta lagu soo hubiyey telefoonkaada kugu jiro oo habeen iyo maalin waxaa mataqaana adiga xaaskaada iyo adiga saaxiibkaa iyo saaxiibta idin dhex maray oo sheeke ah kulli mataqaana laga dhegeysanayo bentagonka iyo bakiga israa-iil iyo muxuu ahaa maraykanka iyo ruushka iyo dowladahaas mataqaana ay habeen iyo maalin ay ogyihiin xogtaada gaarka iyo waxaad ka shaqeysa intaba waa dhibaata marka qofka kuley aniga wax xog oo gaar ah ma jirto laakiin waxay iyaga u sameeyeen waxaan iyada ah wax iska dheeldheela maaha meeshaad ka fikireyso lawajibaarkeeda mataqaana ayay ka fikireen marka way ogyihiin waxyaala badan baa mataqaana ayaa qarsoon oo iyaga mataqaana ka warqabaan marka waxaa waa dhaweyna idin soo gudbiyo oo daraa xataa aan ku sheegay muuqaalkeyga in hadda ka hor ab muuqaalada lagu bedelayo jiray oo isaga lafsisa jaajuus ahaa oo dadka la dhex keenay dadkana aada u qaateen muslimiinta aada u wareegeen kaasi oo markii dambe la ogaaday dhibaatadiisa halkan baa mataqaana lafteedan uga degay oga sheegay oo idinku yidhi war ka carara baakaa asaga eh waa laisku soo galay meesha iyada marka kuwaas iyo kuwo badan yaa mataqaana ayaa jira waxaan dignin aan u direyna mar waliba dadkeena muslimiinta an jecelnahay hal dhashay in ay iska jiraan waxyaabaha noocan oo kale ah waxya kaloo waxyaabaha la yaab kale dadka inta badan isla wadaagaan ka mid ah waxaa lagu soo dirayaa link waxaa lagu dhihi waxaad ku guulaysatay hadiyad qaaliya raac ama tixraac linkinga soo socdo waad ku dhufan waxaa lagu dhihi waxaas geli waad gelinaysaa waxaas geli hadiyadda halkaas ka fiiri waad ku guulaysatay halkaas tag ciwaankaada geli baswaarkaada geli halkaas alaala soo xiriirayaa already ja akoonkii adiga aada lahayd ee facebook ama gmail wuxuu noqdaba waa tegay gacantaada kuma jiro dhalinyar badan oo saaxiibanahay akhyaarnahay akhyaar eh aada u garanayo yaa mataqaana arrinta ayada iyay qabsatay kuwa qaar ba mataqaana waxay diraan maraasa waxaan arkay bal dadka qaar xataa maxaa dhigi show dadka maxaa miyaysan fikirin maxaa ka khaldan nin baa soo qortay BBC News Somali ol waxaas adi waxba ku daray kii caadiga maahan markaasa wuxuu dhahayaa qofkii sheer gareeyo muuqaalkan oo like gareeyo oo follow gareeyo oo intaasoo qof mataqaana gaarsiiyo wuxuu helayaa tigit bilaash ah oo loo qaaday maraykanka iyo canada wuxuu helayaa laptop wuxuu helayaa computer wuxuu helayaa waxan markaasa waxaa arkaysaa dadka iyagoo saa ay wareejinayaan halkii mataqaana waaki qofkaas isaga ee marka followgiisa maalinka keliya yaa mataqaana wuxuu tegayaa dhowr boqol oo kun xataas ma dhahayo barbal adiga fiir waa sheer garaystay waa like garaystay waa follow garaystay laptop baa lagu siiyey see ku dhici kartaa adiga maxaa ku dhacay intaa keliya maalin kastaa la sameeya iyadoo mataqaana qof wax ku siinayn intay lagaa siin midda kale qofkan ku siinaya intuu joogaa wax number kumuusuu qorin wax macluumaad kale kumuusuu qorin intaa besuu ku dhahay haddaad samayso waxaasaad helaysaa meel uu joogo ma taqaanid waxyaabaha cajiib kale oo aan la yaabay ka mid dad waxaa arkaysaa mataqaana masajiya safaricom ilada sheer gareynayo oo maanta dhan whatsappyada iyo gruubyaha meel kasta saa ula ordi lacag baad ku guuleysan 3,400 meelahaas malin ahayd $34 ayaad ku guuleysanaysaa haddii intaasoo qof intaasoo group aad ku sheer gareyso qofku un sheer gareyn marka laakiin ma u garanayo meel u raadsanayo marka waxyaabaha la yaab kale mataqaana ayay ka mid tahay oo dadka inta badan ay sameeyaan isa ka fiirsanin marka gaaladana si gooni ah iyo mataqaana muslimiinta ayay iskaga ilaalinaysaa ay u eegaysaa marka waxaa kaloo la doonayaa in muslimiinta laftooda ay noqdaan dad mataqaana soo jeedo oo wax arkayo
أو واحد والبو أو قال هذا أم ليجيان أو دبعته إسكا أوجيشين إسكا الدفاعية بقى حين الله هاي لباس أب وهذا الشيخ ونشر راح يجي كدك تونادا هدوك وجر تلفون كذا إسكا تر إسكا دل كريم بعك فائدة ميس دبعته موجي ده وضيع لنا برنامج كان ملا مده كل مين واحد كاتريا صومالي نبات